Asalaamu calaykum fidiyo saad ula soo xiriiri kar lahayd kasbade haddii wax dhibe jiraan ama wax dhibaata ku qabsato ama caawimaad aad u baahatidba marwalba diyaar baanu ku nahay inaanu ku caawino haddaanu kasbadanahay. Marka saad nala soo xiriiri waxaad ku dhuftaalka ku qoratay contact us, kadib foomkan buuxi, halkan magacaaga geli, halkan emailkaaga geli, halkan ujeedada ama waxaad emailka noogu soo diraysid ama aad nala soo xiriiraysid geli halkan, kadibna fariinta halkan ku qor. Marka intaa dhameysa haddii aad leedahay waxa ku qortay halkan ku qortay dir. Emailkaa markaanu helna haddii aad leedahay muddo kooban gudaheed baan kugu soo jawaabi doonaa oo tiim gaara oo tababarna ku caawiyaan baa kula soo xiriiri doonaa. Marka haddii aad leedahay habkaasina habka ugala soo xiriiri kartid kasbada haddaad u baahatid wax caawimaada ama dhib kale ama wax kale jiraan.